شرف له أذوق ميد نقطان دتك رير على عدة يجو يدوم كسر دوي جعمة فرن ولا تني ماذا يدين موجينا أيدين لقي بصدان أنت يا رادو وي هيستين وعن لا نعي ويماتين أول كاس نوانو هنا وانو هاي إن قفكو مركو قحوتي هاي دي بضنتاي وأنا جاي دل كذا هواي مر كات كم مكان تاين أي تاوي حاطو دي بدل لكن قحطني ما ذو عيب معان وحكينا الدن وحكينا الدروف ووقت أن ولي جيس جرين أو كمل جارة أو لقبها وأمن سنة هاي إن كستو هل كان أدنول في عن كويس تان أمني أد كويس تان قاركين لقيا بين الشغل كويس تان حقوق أدلادهين haddana marka ugu dambeysa meesha aad ku heli kartaan nolol waarta waxay tahay dalkiina hooyo marka hore waxaan rabaa horta inaan idiin sheego anigu intaan ra'iisul wasaaraha noqon ka hor halkan waxaan xusuustaa hay'adda aan u shaqeynayo markaan iri meel cala cadda la yiraahayaan xafiis ka furanayna waxay yiraahdeen halkaas dhaqaale loo heli maayo iyadaa daq bixiyaashan wax bixin maayaan laakiin maadaama halkan aan ku ogaa dad soomaaliyeed hadafkayga markaana uu ahaa geeskan afrikada soke oo aan anigu ka shaqaynayo mas-uul ka ahaa meel walba oo dad qaxooti ah oo soomaaliyeed ay joogaan inaan wax gaarsiiyo sidaasaan horta waagaas ku imid meeshan la yiraahdo cala cadda waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadii aan bilownay inay sii ballaaratay dadkii soomaaliyeed oo ila shaqaynayay inay halkan qaarkood fadhiyaan qaar kalena ay ku soo biiraan idinkana ay muuqatay in noloshiina intii ka sii hagsan tahay runtii waa wax lagu farxo marka anigoo ra'iisul wasaarihii soomaaliyeed ah oo imid jabuuti waxay la noqotay ceeb inaan ka noqdo anigoon idin soo salaamay sababtoo ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyneheenna maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo sidaad ogtihiin waa dowladda shacabka maadaama ay tahay dowladda shacabka idinkuna tihiin qayb ka mid a shacabka soomaaliyeed idinka ayaa xaq u leh dowladnimada sidaas ayaana idinkugu imadeen idin soo salaam intaas ka soko waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidaan ra'iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu bilownay inaan dalka ka shaqayno dad badan oo soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii waxaa imid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay ethoobiya qaaraan ka keennay liibiya qaaraan ka keennay indiya qaaraan ka keennay seychelles qaar aan ka soo wadna tanzania qaar aan ka soo wadna cumaan waxaan go'aansannay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno haddii ilaah yiraahdo inay gacanteennu gaarto
halkan aad joogtaan maadaamaad iskuulla haysataan waxaa la rabaa caruurtiina inaad iskuulla u dirtaan, waayo dalkiinni wuxuu marayaa meel wanaagsan. Mar dhowna waad ku soo noqon doontaan. Marka aad dalkiinna ku soo noqotaanna waxaa laydinka rabaa caruurtiina inay leeyihiin xirfad si isla markiiba ula falgalaan dalka qaybna uga qaataan. waxaad maqli doontaan kuwo badan oo facebookyada wax ku qora ama idaacada ka hadla oo yidhaahda dalkiinna wuu xun yahay, dalka soomaaliya meel xun buu joogaa, waa kuwii 28 sano dalka dumiyey ha dhegaysanina. waxaan idinkugu yimid anigoo ra-iisul wasaarihii soomaaliyeeda idinkoo qaxooti halkan cali cadde ku ah, waxay tusaale ka tahay isbeddelka dalka soomaaliyeed ku dhacay. sababta aan idinkugu yimid waxay tahay inaan aaminsanahay inaan ra-iisul wasaarihii nahay, aan ahay ra-iisul wasaare soomaaliyeed, aanan ahayn ra-iisul wasaare muqdisho ama ra-iisul wasaare qolo. waxaan aaminsanahay in xanuunkiina xanuunkayga yahay, farxaddiinuna ay farxaddayda tahay. soomaaliya way ka qiimo badan tahay 27 sano lasoo dhaafay, way ka sharaf weyn tahay sida hadda naloo yaqaano, way ka macno badan tahay waxa ay dadka iyo dunidu u garanayaan. waxaa soo socota soomaaliya cusub oo aad aragtiyaad adu aad ku soo kortay ah. waxaan ku rajaynayaa ku qalbi fiicanahay hubaa ku niyad fiicanahay in mar kale la dhihi doono soomaaliya waa dalka afrika ugu horumarsan. waa mahadsantiin. wasalaamu calaykum.